الحمد لله، اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. مدن قدومية قدومي كوحيينكا دمان حل دمان نظا نحول وضعين نظا صحافة دمان ويد السلامي وقت قوال الحساوة يا مركة أنت كليا وقهرين وحان ربا وقت هل أرهن إن أن توسين هكودارو قدومية هذا الجيدين بسمية مركة وحو يري كنتن سند كدب مانتا أيان كهر لينا دورشو محال دها ددوينة إن أن قلينو وأنا هون مركا هلوانا دا ينقو في رسدان على الغباء هذا الكي وحكي بحينا ينا جندهن كم جرتو لحد اللي سقالك إيمان تكونتن سنودات أو قوة أو دهيس كدبنو محمد عين مركا انتا سوكوة دا قدوميها وانا توسية تا مركا انك قدبو رالي هاو تا مركا انك قدبو ان غضب كوكو يتمنا غضب كلابي يتمناد غضب كلابي يتمناد ان wuxuu u baahan yahay mudane gudoomiye soo jeedin baan galaayay toos aan u galaaya wuxuu u baahan yahay qodobkaas in si fiican loo fiiriyo mar hadii nidaamka ahzaabta aan qaadanay oo ahzaab in lagu tartamo ay tahay kuraasta waxa iskale ahzaab baa iskale ama ha furnaato ama ha hirnaato deegaan ha aado ama yey aadin xisbi baa iskale kuraasta markii xisbi aqlabiyad uu helo أغلبيه دوغو بدن هو هلا حزب أنا وان لايك السوق هذا هو جامي هو هاي أغلبيه بان هلاي بقول كي بيصدق الشعب كان هلاي برلمان كي بسافر يسمعي أنا جالس كله هدي لي رهرو وحي حبوا بني يدير ولو ترتم عيا عواقبتهم حين قنيسا أو نل دورشين نل يو بوليس مركز كديب أو دت كان صار سعر هلاي أي سكر هو على يار أرين تامر كوي بانتا إن لقوا هذا لقوا بانتا مخصي سو حزب جارا iyo qof gaar ah oo daneynaya muxsayso aad ugu fiirsada siyaasadana waa laga ruuniyay in xamaasad iyo wax marka taagan lagu saleeyo qodobka 12aad intaas aan kale yahay qodobka 13aad mudane gudoomiye waxa qoran in muxuu ahaa in si cad muxuu ahaysan ugu cadeyn nidaamka wax lagu qaybsanayo waxa ku qoran qaab metelaad shacab oo isku dheelitiran oo loo dhan yahay in baarlamaanka lagu qaybsanayo marka bulshadii baa la sheegay qiimaha ka kooban yihiin marka arrintaas wareer badan bay leedahay waxaa loola jeedaa sida muuqato iyo farqaha higanba in muxuu ahaa beelaha marka la leeyahay loola jeedo nidaamka awood qaybsiga 4.5 in loola jeedo arrintaa marka haddaan la cadaynin waxay keenaysaa confuse wareer dambe ayay keenaysaa maxaa yeelay sidii la doono ayaa loo fasiri karaa maadaama dastuurku uu sidaa tilmaamayo uu maldahayo sababta loo maldahayn ay ahayd dastuurkii aanan qabiil ku qorin hadda laakiin heshiis ha noo ahaato sharciga fasirayo doorashada halkan aan keennay inuu dastuurka fasiraa loo baahan yahay sidaa darteed waxaan soo jeedinayaa qodobka in loo qoro hanaanka doorasho ee labada gole ee baarlamaanka jamhuuriyadda soomaaliya mid waa inuu ahaadaa mid ku salaysan awood qaybsiga 4.5 taas oo saldhig u ah isku dheelitirnaanta qaybaha bulshada bisha fur xeerka bacdi sida inta qoran oo kale ku darso marka taas horta soo jeedinta guddiga inay nood garaystaan rajaynaya farqada labaad isla qodobkan 13aad waxay ka hadlaysaa golaha shacabka ayay ka hadlaysaa muxuu ahaa sida loo soo dooranayo qodobka 64aad in lala akhriyo waayo farqada koowaad ee qodobka 64aad inay ka booddo maaha si fiican ugu fiirsada farqada koowaad waxay ka hadlaysaa si ka duwan qodobka 72aad ee dastuurka ayay u hadlaysaa waxay ka hadlaysaa in golaha shacabka oon ku jirin muxuu ahaa ee baarlamaanka oon ku jirin aqalka sare shacabka jamhuuriyadda oo isku dhan ay dooranayaan arrintaa marka waxay u baahan tahay in si muxuu ahaa feejignaana oo muxuu ahaa wanaagsan loo eego ayay u baahan tahay shacabka oo isku dhan tan kale ayay waxay sheegaysaa qodobka 72aad iyo waxay sheegaysaa farqada koowaad qodobka 64aad qodobka 72aadna wuxuu sheegaa aqalka sare ee jamhuuriyadda waxaa soo dooranaya shacabka muxuu ahaa dowlad goboleedyada ayaa soo dooranaya ayuu sheegaya marka shacab ha soo doorto taas 4.5 wili korbad kusoo cadaysay inay ku jirto waaye haddii shacabka iyagoo dooranayaan lagu soo doorto hal reer loo doorto wax halka ma qabno laakiin iyaga oo
laga yaabo in laba madaxweyne goboleed iyo in ka badan oo muxuu ahaa isku famil inay yihiin dhici karto. Hadday soo magacaabaan isla reerkii soo magacaabaan meesha waxa waaye iska dheelitirnaantii baa ku dhumaysa. Marka waxaan rabnaa in la caddeeyo shacabka deegaankan inay soo doortaan oo muxuu ahaa ayna 4.5 tahay. Haddii markaa laga badiyo shacabka deegaanka ay dooranayaan si madax bannaan sida dastuurku ku qoran waa fiican tahay. Qodobka saddexaad tobnaad gudoomiye iga dhammaad qodobkaan dhamaystirayaa. Qodobka 13aad baan ku jiraa, waa dhamaystiraya gudoomiye, waa mahadsan tahay. Guddiga fiiri fardada afaraad fiiri guddiga waxay leedahay guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka xeer nidaamiye ayuu ku soo saarayaa habraaca isku dheelitirnaanta si loo dhowro dheelitirka matalaada bulshada iyo qoondada dumarka. Meeshaan u fiirso xeer guddiga soo saaray oon baarlamaanka la keenaynin sidee lagu aamini karaa? Guddigu waa ku kalsoonnahay, sax waaye, annaga samaynay, sharci buu ku fadhiyaa, inuu nidaamiyni waa loo baahan yahay. Laakiin waxaa dhici karta kursi Soomaalida isqabqabsigeeda waa taqaanaa oo meel ku cayiman ama dumar ku qoran inay rag ku qoraan. Guddi muxuu ahaa rag ku qoran oo la qaybsaday inay dumar ku qoraan ku aadiyaan baa dhici karta, waa dhici karta, yani way samaynayaan meelihii, iyo waxyaabo kaleoo laga sii welwel badnaan karo oo kuwaas ka daran inay dhacdo. Marka si wixii wax la wada qaba ay u noqdaan xeer nidaamiyaha, haddii baarlamaanka la keenayo lagu caddaynayo well and good oo la yidhaahdo golaha shacabka ha ansixiyo, xeer nidaamiyaha guddiga ay soo saaraan. Haddaysan ahayn guddiga inayaan culays la saarin, soomaalida confuse lagu abuurin. Intaasaan muxuu ahaa kusoo gunaanada ayaa laga xiray. Salaamu alaykum. And it was clear.